السلام عليكم. عدفنا دي السلام يا سودو هذا ما انتكو سودو هذا فيديو كله قرح بذن ما شاء الله سيدا اوغو فضود ام بوغو دي بكير ادكو ديار سنة لهاي تشوكولايت قريقاقة ما شاء الله تشوكولايت كاسو حويان قواك دريرها اما كتشي لحدة سن وانا تشوكولايت ويان علشان براون تشوكولايت ويان عدان ماها داقنا ماها وبراون تشوكولايت وتشوكولايت بنية ما شاء الله سيدا تشلعدا سن بانو كون نغنية ما شاء الله واي سموت وما باهنين اد مشين كسي جلسو إن ما شاء الله هذا باهن تاي مشين كود كشن كرتا لكن ما شاء الله حوق وي سموت وي هاي ما نتشلع سنة بريرق ماها عشان حوق ما تشلع سنة بيا بيا ماها لكن مركز كيكا دين عيدي سكت رير نيسيد مركز دون سيد إنا سيليكون كيركو سميستو ما شاء الله وكوان فعيا إن كاكاو بانك سميي كاكاو غوحو كوشرا داسادا هاس qaarba ku jira daasadaha waxaana jiray isagoo miismiisa amba atso miisanayso oo nus kilo kilo laga iibinayo isaga laftirkiisa waa kakao un midna daasadu ku yimaada midna isagoo la miismiisayo ku yimaada inta badan waxaan aragnay supermarketyada ama tukaamada xawaashyada iibiya amba kuwa boosheriyada waxay hayaan kan galka bunigaale daasadaas ku jira marka aad daasada hesho iyo dadka kale hesho labadaba ka samaysan tan qiyaasaha waxaan ka sameeyay mulqaacad kakawa iyo waxaan ku daray caano caanaha waxaan ku daray laba mulqaacadood caanaha waxaan ku daray waxa weeyaan in caano waxa weeyaan walaba qaado oo caano ah iyo qaado kakawa iyo saddex mulqaacadood oo sonkor ah sonkorteena caadiga intaasan isdhexgeliyey koob biyo cadna waan ku daray maasha allah marka haddaa doonaysid inuu jaamid kuu noqdo amba kuu adkaado kakawgad ku kordhisanaysaa waxaad ka dhiganaysaa meelaha laba qaado amba saddex qaado insha allah koobka biyahana waan ku daray kadibna si fiican baan walaaqi doonaa si fiican markaan u walaaqo dab gaaban baan saari doonaa dabka xoogaa iskaga dheeraynin si uu si fiican iskugu kaa dhex galo oo uu kuu noqdo sida aad doonaysay ee smoothkayd ما شاء الله شوكولات كان عادي قال لميت كأه قرور ذها كتشرة ما شاء الله طبقة وقابي مركز طبقة وقابي سو ومركز نتيجة نتيجة في عن كهش إن شاء الله مركا مربى مركا كذا بيسو سيئة كان يا ما شاء الله حرتشيني نت كيف هذه صندون تم بإذن الله كريم هذا دون سيد بنقول إنك ويا رأت كذا ملغاة كوكوري ككوا هذا دون سيد ميت شلي حسن ما شاء الله كيكرين عيدي سوكلات كدرير سو أم بعد كيكرين عيد أم بدوش كعوش بتكيكا waxa maysa u gaabi dabka ha ku bislaada si fiican waxa ka baaya marka in turhaan turhaan taayir ba ka baaysa aad moodo inuu chirid chirid yahay oo kale waliba ka daasada ku jira iyo kan waxba different uma dhexeyaan waxaad moodaa ka daasada ku jira inuu xoog softy u sii yahay uu budo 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 xoog u sii yahay kan laftirkiisu waa budo waxba kama dareemis laakiin markaad karkarinayso waxaad moodaa waxoogaa inuu cashaan distida ku yara harhadhayo marka dabka u daa in badan dabka u daa ha ku bislaado masha allah hadhow markaad aragto inuu sidii aad doonaysay ku noqdo ee sidaa isku jiidanaysa ayaa dabka ka baqtiisanaysa insha allah waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan fadlan video gaad ka hesho like no saar adigoo maadsan family-kaaga iyo asxaabtaadan oo noogu share garay adigoo maadsan insha allah wadiga arkayso u karkarayo wad arkaysa inuu smooth soo noqonayo ama soo adkaanayo masha allah markaasaa ku noqdo ayaa dabka ka baqtiisan doonta insha allah kadibna waad qaboojisan doontaa haddaad u baahanta mishiinka yara glaaska yara ridiqa gasho xoog bu maasha allah uu kuu sii noqonayaa softy amba smooth cashaan wax jiriira ma yeelanayo saafi qurux badan buu kuu noqonayaa maasha allah kadibna weelkii aad ugu talagashay baad ku shubanaysaa haddaad doonta talaaga daxaka hoosaad dhiganaysaa maasha allah wa idinka ka faa'iidaystay insha allah videoga likta noo saar adigoo maadsan nagu soo biir haddaanad nagu noola joogin insha allah asxaabtii hore noola joogtiin aad baad ugu maadsantiin commentkiina quruxda badan maasha allah aad banadi salaamay insha allah khayr badan baan idinkaga tegay insha allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu